maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca waxbarashada ayaa ka hadlay sababtii loo amray in la diiwaangeliyo macallimiinta ka howlgalay iskuullada ku yaalla gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, ayaa sheegay in sababtu ay tahay in la tayeeyo waxbarashada gobolka, waxaana uu sheegay in arrintan ay qayb ka tahay qorshaha maamulka ee ugu talagalay in lagu tayeeyo waxbarashada gobolka Banaadir. Yayna ogaano macallimiinta aan kuliya tarbiya ka soo bixin, haddana macallin ah ee aan u baahan inaan tababarno, tababar u sameyno, gaarsiino ina macallin uu noqdo macallin rasmi ah isagana oo ardadii qaybaheeda kala duwan dhigi kara. Sababta haddaan macallinkan la tababarin oo meesha la gaarsiin, ma soo baxayo arday tayeysan. Waxaa kaloo jirta iyadana oo aan dareemaynaa in maadooyinka qaybo ka mid a ay dabar go-ayaan. Marka dabar go-aas maxay tahay inay sii baabaayaan? Si ay u baabaayaan marka hadda ma hubin karno oo ma dhigi karno hebla iyo hebla iyo hebla hadda meeshaan kama sheegi karno oo baaba-aysa. Laakiin imtixaanaadkii aan qaadnay labadii sano lasoo dhaafay markaan fiirinay maadooyinka ugu hooseeya ee muxuu ahaa ugu buundada liita, maadooyin isku noocay noqdeen. Maadooyinka isku nooca markaan aragnay inay labadii sanaba isku maadooyin yihiin maadooyinka liita, waxaan muxuu ahaa wareysi la yeelanay macallimiinta qaybo ka mid a iyo bulshada qaybo ka mid a. Marka waxaa meeshaas soo muuqatay in maadooyin ay dabar go'i karaan. Sidaa daraaddeed in marka loo baahan yahay in macallimiintii diiwaan geliya si loo ogaado imise macallin ayaa maada hebla joogta ee dhigi kartaa gobolka Banaadir. Haddaan mithaal bixiyo, maanta haddii na la weydiiyo agaasi waxbarashada gobolka Banaadir, mas-uuliyadda waxbarashada gobolka jooga, haddii na la weydiiyo imise macallin ee dhigi karta tarbiya islaamiya ama imise macallin ee dhigi karta xisaab ayaad haysataan, ma ka jawaabi karno. Haddii na la weydiiyo imise macallin ayaad dabar go-ays ayaa muxuu aha maadooyinka qaybo ka mid a ee macallimiintooda ay yar tahay si macallimiintaas loo badiyo, lagama jawaabi karo. Cumar Guxurbeynta City, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.